وفتي هو جامن عيو سيرك وسارد الجرجارك يا مارين تمسيبوين كجبلان ويسوق جراء قار كم إذا قلها وسيرة الجبلان ما عمل كدق ماذا كسمعيو تليا إذا ماذا جبلان حل بانو أي جاري ديجان ككدا قبل كجبده هو سه هل كسوى السوين وسودوين ورد برشاد ريد كا كنا قن ديجان ككدا أو هديجان أي دقيهين ضد نبض يحسلون إذا جعل كنا وناكسن مرتصار كيسودوين تدور النمدا waftigaan oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha gargaarka kaluumeysiga ganacsiga warfaafinta maamulka degmada iyo taliyaha ciidamada ayaa ahaa ogaanshaha baahiyaha kala duwan ee aasaasi u ah bulshada iyo sidii ay uga shaqeyn lahaayeen dadka deegaanka ku dhaa ilaalinta iyo midnimada dadka deegaankaasi qaar kamid ah dadka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa ka warbixiyay baahiyaha kala duwan ee deegaanka ku dhaa وحينا تلمامين إنه مروه لبقرب تاغيهين دولة جبلان وبيع عيلة شخصيات إليهين لعق بدن لغو عبا هذا دانت إدروفت ودك تالان واتغانا مركا حكت عافمات بالوباهي عافمات كواجرة ووحبا كالكومن لكن واحد ماستران ماهن هو إذا حانون ستا أمر لليس إيو لباتوين كدالاتكو سوكر هذا ميل بان ورو عرنا وبدء إنا حكت وقايد بري إيقايد بطل سودة بدقا ينكو غصبنا دولة وحي وداه waxa aad iyo aad wanaagsan oo aanu isleenahay waxay min u noqon doonaan gundhig iyo waxtar iyo mustaqbalka wixii ay degmada tuulada tani ku noolaan lahayd haday caafimaad tahay haday waxbarasho tahay iyo haday nolol kale tahayba waxaan leenahay aad iyo aad bay u soo dhaw aanu soo dhaweeyna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh مدحت شرف له نوي ماذا أو كسمايو قدوميو يو وزيرو يو حلبانو يو دد فرق بدن مركا وحين سو دوينا كودا كسو دوادا قدومي ها دقم دا كسمايو ايا دد كودا غور بحيي وجد دا سفر كودا مركا كواد dadka halka ku nool iyo deegaanada badhaadhe oo hoos tagta magaalada tanu in xaaladii amniga ka soo kordhay aan wax ka qabano qodobka labaadna waxa weeye inaan u koorgalo baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaankan iyo borobugaandada iyo qaylada iyo dhibaatada dawladdii federaalka ee Soomaaliyeedii ay ka wado deegaankaas raasi kambooni iyo nawaaxigiis kuudhaana qayb ka mid ah tashuushka la soo gaarsiiyey qodobadaas weeye marka koowaad dalku waa nabad dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidamadii dowladda Jubbaland wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil ayaa bulshada deegaankaasi oo uu la hadlay u sheegay in dawladda Jubbaland ay ka jawaabi doonto baahiyaha ka jira deegaanka ku dhaa. Hadda mas'uuliyiintiiba socda waxa sheegaysaan idin la arka haday caafimaad noqoto waxbarashadii biyihii iyo dhammaan waxyaabaha kale oo aasaasiga ah dawliga ah intanana waxaan wakiil ka nahay dhammaan xubnihii kale oo dawladda wasaarad walba oo Jubbaland ka jirta waxa wakiil ka ah mas'uuliyiintan meesha fadhida waxaan rajaynaynaa duwixii hore ballanqaad ku ekaa iyo hadal inta aan joogno aanan laabanin deegaanka laabanin inay waxyaabaha hadda ka hadlayseen wax badan oo kamida inay idin soo gaari doonaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Ibrahim Cabdi Xasan ayaa ka sheekeyay muhiimadda ay bulshada deegaanka u leedahay inay isku duubnaadaan kana shaqeeyaan amniga deegaanka aan la shaqeyno ciidamada ina qalabka sida oo habeen ee maal u taagan amnigiina iyo amniga dawladda Jubbaland inaan u taagnaano oo gacan ku siino dadweynaha daatiin dawladda waa tahay idinka idinka dalida waa dawladda meesha waxba kama jiro idinka la rabaa in la shaqeysano ciidamada qalabka sida habeen ama la shaqeysaan wixii baahi waan dareemaynaa baahidana dadka waxa weyn waxa ka qaadi karto waa ilaahay anaga waxaan anaa dawlad tabartina waa skeerta laakiin waa dadaalina sida la socotaan ila berito inuu soo gaaro raashin oo dawladda ugu soo talagashay ugu dambeyn waxaa dadka deegaanka ku dhaa la hadlay wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waxaana uu sheegay in dawladda dhexe ay dana gaar ka leedahay duulaanka ay ku soo qaaday deegaanada nabadda ee Jubbaland
waxaanu u baaqay in dadka deegaanka ku dhaa ku dhaqan nabada iyo wada jirka Jubaland ka qayb qaataan inaan waxa weeye dadka iyaga la qaybsano nololeed baahiyaha aad ka hadasheen iyo xaaladda yarta ee weynayn ee Kamboni ka dhacday ee ay ku kacday ay sameysay dawladdi Soomaaliyeed ee aanu dhisanay xaaladaas aanu u nimid waanu in la joognaa meel oo ma soconno reer ku dhaabaan nahay reer Buurgaabaan nahay reer Kamboni baan nahay reer Madhawaanu nahay intaas aan tagi doonaa hadii la idmo ijmaac ismaay suuf furbaanta Jubaland.